Dareeyaha kaydka haamaha iyo shidaalka ee magaalada Berber ayaa waxa uu ka warbixiyay wada laamiya oo isku xulaysa haamaha shidaalka iyo magaalada. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa inoo haya. Maareeyaha haamaha shidaalka Saleeban Siciid Cali ayaa maanta ka warbixiyay wada laamiya oo isku xulaysa haamaha kaydka shidaalka iyo magaalada Berber. Waddadaasi oo ay shaqo ballaarani ka socotay islamarkaasina gebagaba ku dhaweyd ayaa maareeyuhu sheegay inay isticmaali doonaan booyadaha shidaalka u qaada dalka. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu sheegay inay soo socdaan mashaariico tiro badan oo kale, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay ka mid ah hadalladiisii. Maanta waxaa runtii noo gabagabaah oo dhammaanaysa jidkii galaayay magaalada. Waxaan leeyahay terminaalka iyo isku xidhaayay waddada dekedda oo markii hore aanu bilownay shaqooyinkii iyo mashaariicdii soconayay gabagaboobayay ah. Runtiina waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta gabagabadii marayo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqay, waana waddadii ugu horreysay iyadoo sidaa u casiree laga bilaabo magaalada, iyadoo waddooyin badan la sameeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dekedda oo ugu horreeya maareeyaha dekedda Injineer Cali Cumar oo runtii nagala qayb galay wax badan badan oo terminaalka aanu ka qabanay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bare saaka gobolka oo isna nagala shaqeeyey, iyo xildhibaan Siciid oo xildhibaan ka mid a golaha baarlamaanka, xildhibaanadii laga doortay gobolka. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waana xilligii runtii mashaariicdii isbuddada toddobada bilooda soconaysay ee ay ka mid ahayd terminaalka dhisidiisa ama haamaha oo aanu dubu kabaasitigooda u waasicinay u ballaadhinay, wixii kaloo dhanna ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa insha allah. Fayskii labaadna la dhagax dhigi doona ee terminaalka, wixii haamaha ka dayactir u baahnaa oo kambani caalami iyagana dhisaayo. Waxaan rajaynaa insha allah waxay ka dambeeyeen 15 cisho gudahood inay iyaguna ku bilaabmaan haddii alla ka dhigo. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo xildhibaan Siciid Cartan. Waa arrin aad iyo aad u ballaadhan hawsha ka socotay imika terminalka, waxaanay tahay waa sunnaha bini aadanka in qofka isbeddelka had iyo jeer waxaa loo sameeya qof meel looga bedelaa meel kale loogu dee isbeddelka loo sameeya. Waa sida ciyaara, waa qoraysudhiid in qofku marka uu meel gaadhsiiyey maamul ee mid kale lagu bedelo in qofkaasina uu hore uga sii wadaa waa sunnaha dowladnimo iyo mas-uuliyadda qaranka. Oo isbeddelkaasi runtii wuxuu keenaa in qofka cusubina uu dee kii hore wuxuu qabtay meel murgaysa qofka kalena uu kor uga sii qaado. Mashruucani wuxuu gabagabadii wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii gobolka ay xukuumaddu ka hirgelinaysay ee loogu talagalay in kor loogu soo qaado infrastructure-ka uu leeyahay gobolka. Runtii maareeyuhu waa aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii waa ku ammaanayaa, runtii inteeruu joogay iyo waxqabadka uu muujiyey, hadday tahay xagga haamaha iyo hadday xagga gudaha tahay, hadday tahay waddada nimanka aan joogno, hadday tahay dayrka, runtii intaaba inteeruu joogay ayaa uu qabtay. Waxaan leeyahay jazaakallaah khayr. Cabdiraxmaan Maxamed Cige.